عبك الصوماليات جودهان ومضى الصوماليات با أنه إسبدل الله حالذات وكعبوا من فرمها الدجال كدولة قبلات الجل مدق أن وربحين كسينو ما المها أنصار دافنا إلى فرت من مضى أنصار دافنا وحاس حق أو لبك علينا أو قص عدد الدجال دولة قبلات الجل مدق جارهان قبل كمدق كونفورت قبل كمدق إياه بريقة إياه برتمها قبل كالجدود قبل كالجدود هدا نصه لحنه قبل كالجدود عيدا كحوق الضل كسما دقال كاسن وحا هقامين ايي وحا كتشري عيدا عيدا ماذا قلب كسده وحا هقامين ايي عيدا كحوق الضل كالصوماليات دراويشتا دولة قبل يديدا إياه عيدا كدفاع الشعبك صدح داس عيدا وعيدا ماذا قلب كسده عيدا كدفاع الشعبك دراويشتا يا دولة قبل يديدا هل بركاس لقد هل كان لقد دقالما ايوه اما دولة قبل يديدا لقد دقالما ايوه دولة دراويش ديسا يا هول قل كاس وذي داقا انا داقا القدود عيدا كا عدو قا عانت الله قد ديقاي لا نسي اريان ايوه وحا كميدا ماشي ليه دا عال هلاي عال هلاي وا داقا انا دو بلاران او تولا او داقا انا هدوسكو دقان يهي او قوبا قان عسيله او دول بيراد يلي او دول حوراد له او داقا انا هوين او اللي يقانو او مدردير سو جرتي مركا عن الله نهي مثلا عال هلاي دادكو وحي قياسيا مقالو معها deegaanka lagu dagaalamaya nimankan qorshahoodu magaalo la isku ma arko mana joogan magaalo dhulka keymaha hawdka ay galeen ciidamaduna waxay kula falktamayeen ilaashana kula dagaalamayaan dhulka keymaha magaalada ku wareegsan waa laga saaray firxadkoodina wuxuu u fakaday u aaday waqooyiga gobolka gagadud halkaas insha Allah aan rajaynayno ciidamada dhanka koonfurta mudug kasoo dagaalamaya in halkaas ku helaan iyo ciidanka baacsan ee dhexdooda hadda ku jiraan in halkaas lagu gumaado insha Allah aan rajaynayno إسلا شلايتو وحا قعانتا عدوغا خوارجتا لغا ساري ديغان كالي راهدو دابان نردو الكو هايس دابان نردو الكو هايس وايدن واد ديغان بالارن دوتكو ديغان يهوا تولو ومال عال بيودو هريغا غاله ومال دوتكو ديغان يهي وحاينا كوينا كعارن روكا ودو او دير هودكا هاي غالان وايدن واد لغا ساري وان ردو سعودا إسلا شلاي دهراتان له دهراتو waxa ayana laga saaray ciidamada caluuga tuulada liyaahda laba dulle dul af Soomaaliga Soomaada waxa loo yaqaanaa dulka hawdka ah oo hoosna dhagax ka ah dulle liyaahda oo geedaha adag oo weyn ay ka baxaan laba dul bay leedahay meeshaas oo ah laba deegan oo hoos dhagax ka ah dhagaxeed ah korkana dulka keymana ah oo dhirleeya labadaas meeloodna waa laga saaray waxa laga qabsaday dul celbiyood ho dhawaan dadka shacabka ho ayaga ay riig saarteen ay xoolaha ku waraabsanayeen ayaga ay isticmaalayeen ay ka cabayeen waa laga eriyay oo laba dul deegaanka u dhaw iyo dushaas agteeda dhulkayna u dhaw oo laba mucaskar ay ka sameysteen mucaskar waxa weeyaan waa xerada ciidanka lagu tababaray dhibooga weey mucaskaraadkaas na maanta waxa jooga ciidankeena halkaasana waxay u tahay bar hoggaamin ciidanka ciidamada qalabka sida iyo ciidamada kale دفاع شعبك يا دراويشتا يا هول قال كوتشرا انت صدقا كاكاسور انت انت هول قال الى افرت من الموشن تما موت هذا عن صار عفني انت وقب النيد بس السود يبتي لا لا بلا هل هل سدح سدح يا دتك ايمانيه سابتو او حي وبدين دتك ديغانك ولا شيء عيد مدن وا ديغانك دتك غارهان عيدنك اي شيخ دفاع شعبك وا ديغانك يا دراويشتو ايغي با نور بنكو يقان اهلكيسه يا قرابه يا الله هاوس تليفون سو ديرسانيا هل هل لبا لبا سو دسيان تاسنا waxay kamintahay goolaha muhiimka ah oo ah astaanta oo ah jabka iyo burburka iyo kala qaybsanka iyo khilaafka iyo tafarruqa ku dhacay cadawga ummada Soomaaliyeed ee muddo dheer ciqaabaya shacabka Soomaaliyeed difaac hortaagnaana inaan lugaha iyo ku istaagno qaranimada iyo dawladda nabad iyo cisigeeda sabax u soo cishano marka aan isla galgaduud marka aan ka sii hadlayno degmada Ceelbuur iyo degmada Wabxo deegaanka Wabxo waxa u dhaxaya dhul hawd ah ama dhul kayn ah boqofas u yaqaano ayaga shalay dagaal baa ka dhacay waxayna u farxadeen dhanka waqooyiga galgaduud ciidankan waa la doon socdaa ciidanku hadda ma jirto magaalada leeyahay waa la qabsaday difaac laga galayaa ma jirto magaalada way ka cararayaan markay ka cararaan daraawishta dawladda waxaan leeyahay booliska dawlad goboleedka imaanaya ayaga stationkooda degaya ayaga calanka jamhuuriyadda ka booliska saaraya ciidamada kale oo dhan hadba cadawgaas meesha galay daba galayaan ayagaas eryanayaan ka tactikadoodii ahayd magaalada la fariisanaya waa dhamaatay wax magaalada joogaya male madax tagaysa male bar hoggaan laga dhigan maayo la tagi maayo magaalinka magaalada waa weyn booliska dawlad goboleedka shaqo ku leh
ciidanku waxay eryanayaan hadba cadowgaas meesha uu galo ilaa midka ugu dambeeya ama la dilo ama uu isdhiibo. Deegaankaas dhulkaymeedka oo labada deegaan Ceelbuur iyo Waxana Saakay baa si buuxda looga sifeeyey. Ciidankuna waa daba galay, kala har ma jirto. Meeshay galaan baa lala gelayaa, geedkay harsadaan baa la goynayaa, godkay galaan waa laga dabagelayaa, surunkay galaan waa laga dabagelayaa, jidkay galaan waa la jarayaa, meel alla meeshay maraan jiqanjiqintay jiiraan waa laga daba jiirayaa, ma laga harayo ilaa iyo dhimasho iyo gacanta lagu dhigo. Cadowna waxaa la yidhaahdaa waxaad ka adkaataa marka ama gacanta ku dhigta ama aad disho. Haddii kale kamaada adkaan, maada ka guulaysan magaalada qabsaday iyo waa fariisanaya iyo waxaas. Waa laga baxay hadda qorshaha staatikada su'aal bedelay. Koonfurta gobolka Mudug asagana waxaa ka socday howlgal 4 maalmood aan soo dhaafnay. Deegaanno badan oo muhiim ah oo ayagu ay joogeen magaalooyin ayagu ciidankeenu joogay laakiin dhulka baadiyaha ku wareegsan ayagu ay joogeen baa laga sifeeyey. Deegaanmagaas waxaa ka mid ah hadda cadowga laga socday Bacaadweyn. Bacaadweyn ciidanka joogay dowlad goboleedka daraawiisha dowlad goboleedka iyo ciidanka difaaca shacabka iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa joogay laakiin waxay joogeen meelo aan ka fogfogeyn. 15 kilometer jirtay joogeen iyagana shalay baa deegaanadii lagu filayay oo dhan oo la soo sahamiyey oo sahanku u soo xaqiijiyey dhammaantood waa laga saaray. Waxaa kaloo laga saaray Bacaadweyn meesha la yiraahdo Shabeellow. Shabeellow deegaanka la yiraahdo oo iyadana koonfurta gobolka Mudug ah oo ay ku dhuumaalaysanayeen ceel biyood leh oo deegaan shacabku degan yahay sashaad waa laga saaray. Isla shalayto waxaa laga saaray Qaycad meesha la yiraahdo oo deegaan aad iyo aad muhiim u ah oo hadda ka hor ay maxkamad ay dadka ku leyn jireen maxkamadda dhisnayd waa laga saaray. Amaara ciidanka jooga laakiin deegaanka wareegsan bay joogeen oo dhulka awdka ay joogeen iyagana waa lagula dagaalamay. Meeshii ay u carareen ay aadeen baa laga daba raadsaday. Maaha meeshii laga saaray in ciidan joogayo maaha. Meesha u orday baa loola ordayaa. Ma geedku galaa lala gelayaa? Godku galaa lala gelayaa? Dhimasho iyo gacanta lagu dhigo insha Allahu tacaala labadaas midkood iyo cadow ku dambayn doona. Guulahaas isdaba joogahaas dhowrkii maalmood aan soo dhaafnay ka dhacay Galmudug. Howlgalkeena si xoog badan oo iscanaanasho, is-abaabul iyo diyaar garow xoog badan ayuu socdaa oo aan dowlad goboleedka iyo ciidanka dowladda federaalka iyo ciidamada noocyadood oo dhan ay ka wada howlgaleen buu ku socdaa si fiican iyo qorshe habaysan, tactika hagaagsanna uu ku socdaa. Insha Allahu tacaala wixii isbeddel xaaladeeda iyo wixii isbeddelka guulaha la gaaray iyo annaga aan la soo socodsiin doona waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan mar dhow gobolka la yiraahdo Galmudug inaan ka waayi doono khawaarijta Al-Shabaab.